Aku yahan aadan barkhad la Ibrahim oo ka mid ah aqoonyahannada reer Soomaaliland oo maanta si gaar ah ula hadlay telefishinka codka Bariga Afrika ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee colaaddu ku dhex marayso deegaanada gobolka Sanaad, gaar ahaan degmada Ceelof Weyn. Horta waxaan leeyahay, waxaan fariin u dirayaa beelaha ku diriraya Ceelof Weyn ee walaalaha ah la isku bahalaynayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, colaadda joojiya, gacmihiina maaha, gacmo kale idinku jira. Dana siyaasadeed baa laga leeyahay. Colaadda joojiya, is-afgarta, ka wada hadla. Arintan iyada ah waa arrin laga dambeeyo oo lagu kala fogeynayo beelaha walaalaha ah, waayo waxay soo cusboonaatay markii ay u ballameen labada beelood ee Burca wada dega iyo Bariga Burca iyo Galbeedka Burco. Shirka ay ugu ballansan yihiin bishan aynu ku jirno dabayaaqadeeda ayay dowladduna ay saska ka qaaday, ay doonaysa inay kala daadiso. Waxay doonayaan markaa colaadda Ceelof Weyn mid dhiiku macaasha oo aan waxba laga qaad, maxaa yeelay siday uga gaabiyeen baad arkaysaa. Mar alla markii ay colaaddu dhacday ee 9 qof la dilay, inaanay dowladdu waxba ka qabanin, ciidankii meesha jooga ee Bari jooga ama Sanaag joogay inaanan la dhaqaajinin, in markii kuwii kalena 4 iyo wax lamid ay dileen iyo dhaawac badan inay maalintii labaad gaadheen. Halkaasina waxaa dhaliishu ku gudan tahay in ay dawasiirka arrimaha dibaddu aanu nin u firfircoon oo maganaysa hawshaasi wax ka qaban kara ama dhex noqon kara inaanu ahayn. Aqoonyahan aadan oo aan weydiiyey sida uu arko dib u dhaca doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ayaa dib u dhaca doorashooyinkaasi ku eedeeyey xukuumadda, waa sida uu hadalka u dhigaye. Dhaca waa iskale, dowladda iskale, way caddahay in madaxweynuhu 26-kii Juun uu yidhi wax ummadda ka farxiyaan keenaya. Markii ummadda uu kelmaddaa ku yidhina, haddana uu la soo joogsaday xisbiyadii markuu iskugu yeedhay, uu kelmaddii hore uunu la xisbiyey. Maanta intaan ku gal doorashada oo aniga hay ugu shuban xisbigayga oo xisbiga uu aqlabada ha yeesho, in Muuse wuxuu ku talagalay inay Soomaaliland isaga ugu dambayso. Markaa sidaa darteed deeqbixiyayaashuna way ka goosanayaan, waxay noqonaysaa halkii ugu dambeysay Soomaaliland ku baabaado. Ugu dambeyna, aqoonyahan aadan barkhad la Ibrahim ayaa dhaliilay safarkii madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ku tageen dalka Guinea ee galbeedka Afrika. Waxaanu ku tilmaamay ahaa safar dana kale leh oo aan dadka loo bildaamin aqoonsi ay Guinea keeni kartaane ma jiro, waayo Guinea sida caalamka adduunka lagu wada yaqaano wax weeyaan waa dal ay degan tahay maafiya ka ganacsata macdanta iyo dahabka iyo waxyaabo caynkaasa ka ganacsada. Taas weeyaan ta loo tegayna, taa weeyaan mana aynaan arag maraasim madaxtooyo oo lagu qaabilay madaxweynaha ama Soomaaliland lagu qaabilay. Ma aynaan arag hudheel la geeyey oo ma garanaysaa ay 2 kursi yaalaan oo ay nin wasiir ugu tegay baynu aragnay oo laynooga dhigay in dowladdii iyo madaxtooyadeedii iyo wixiiba wada qaabileen. Wuxuuse ahaa safar la muhimadayo, safar dana ganacsi ku jirto ayuu lahaa. Waxaa la waxdana diblomaasiyada oo meesha ka muuqday ma jirin, laakiin dadka loogu turjumay inay tahay safar aqoonsi oo aqoonsi raadiya. Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka telefishinka codka Bariga Afrika, Burama.